ee bulshada ku nool degmada Dacarta ayaa soo dhaweeyay muddo kordhintii ay dhowaan madaxweynaha Soomaaliland u sameeyeen golaha guurtida ee Soomaaliland. Sidoo kale waayeelka degmada Dacarta waxa ay ka hor yimaadeen go'aamadii dhowaan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland, kuwaasi oo ay ku tilmaameen kuwa sharciga baar marsan. Waa kuwan odayaasha oo diraya fariintaasi. Haddaanu nahay waxa weeye degmada Dacarta amin kuwa sharciga baar marsan waa kuwan odayaasha oo diraya fariintaasi. Haddaanu nahay waxa weeye degmada Dacarta in waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah ee ka hadlaya in waxa weeye nabadgelyo